nabadgelyo saaxiibayaal halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuni maalinku waa talaado taariikhda miilaadiga waxay ku beegan tahay 15ka bisha 2aad ee Febraayo sanadka 2022 waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida waxaa ugu dooroon ciidamada dawladda oo howlgal ku qabtay kooxa burcada Reer Wadare Roblo oo dalbaday in dib loo dhigo kuraasta uu tartamay Faad Yasiin Xaaji Daahir madaxweynaha galmudug oo la kulmay xildhibaano lagu doortay dhuusamareeb iyo maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku fulisay askari dilay bajaajle akhbaraadkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna balse daawadu waa daytaa marka kugu horreysa booqashadaada halkan fadlan subscribe garabarteena youtube la gara videoguna la wadaag saaxiibadaada bejkanan facebook lag iyo follow ku rex dhiirigelinayaynoo tahay aad idu maadsan tahay ugu horreyn warkan aynu ku bilownay ra-iisul wasaare Roble oo dalbaday in dib loo dhigo kursiga uu tartamayay Faad Yasiin Xaaji Daahir warra ay BBC da heshay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku cadaadinayo guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal inuu joojiyo qabashada doorashada kursiga hoob 86 ka uu doonayo Faad Yasiin Xaaji Daahir oo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya ah xubno ka tirsan guddigan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo ayaa BBC Soomaali u sheegay in ra-iisul wasaaraha uusan sheegin sababta uu rabo in dib loogu dhigo doorashada kursigaasi oo uu hadda ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya lama oga go'aanka uu guddigan ka qaatay dalabka ra-iisul wasaaraha iyo weliba in la joojin doono qabashada kursiga hoob 86 xildhibaan Faarax ayaa hadda howlo caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa xiriirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Faad Yasiin Xaaji Daahir ayaa xumaaday tan iyo markii bishii September 2021 ku qaaday xilka taliyaha hay'adda awoodda badan ee NISA inkastoo uusan si shaac baxsan u sheegin haddana Faad Yasiin ayaa la rumaysan yahay in uu rabo kursiga hoob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne Faad ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka ka jira Beledweyne iyo weliba madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen arrintan ayaa ku soo beegmaysay xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo la kulmay xildhibaano lagu doortay dhuusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor ayaa kulan ujeedkiisu ahaa iscaafin iyo isdardaaran la qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada dhowaan lagu doortay dhuusamareeb xildhibaanada uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulane oo lagu magacaabo Kulane Jiis iyo xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo dhammaantoodba ku guuleystay doorashada golaha shacabka ee dhowaan ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sideedan xildhibaan ayaa madaxweynaha Galmudug waxay uga mahadceliyeen dadaalka uu ku bixiyey howlaha doorashooyinka iyagoo ugu baaqay in uu sii dardargeliyo doorashada madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda inuu magaalada dhuusamareeb kula kulmo xildhibaanada ugu saameynta balan golaha shacabka ee dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun dilay ku fulisay askari dilay bajaajle maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dilay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ka oo magaalada Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj Xasan Maxamuud Diblaawe ayaa loo haystaa dilka marxuum Maxamed Cawli Jaamac oo uu dilay Agoosto 2019 dilka oo ka dhacay degmada Hodan gaar ahaan Tarabuunka kadib dilkii uu geystay Xasan waxa uu isaga baxay guud ahaan goobaha dowladda waxaana isla bil kadib September 2019 ay maxkamadda ciidamada Waaran soo qabsatay oo ku jiray eedaysanaha amarka soo qabashada ayaa lagu soo socodsiiyey fadhiyadii uu ka tirsanaa iyo cid kasta oo ay qoyskiisa ka mid ahaa ciidamada booliska gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID-da ayaa ku soo wareejisay eedaysanaha xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida 18-kii December sanadkii tagay kadib markii uu soo gacan galay bilowgii bishan wixii intaa ka dambeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa isku howlay isku aadinta natiijada hay-adaha baarista iyo weliba iswaafajinta kaalinta kaga aadan ee horgeynta maxkamadda ciidamada xafiiska ayaana codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka eedaysanaha bilowgii January sanadkan maxkamadda ayaa mudaysay dhageysiga kama dambeysta ah ee kiiskan 25-ka bishan ina soo dhaaftay xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa la yimid qiyaalka eedaysanaha 3 mareg baarihii kiiska xaanshida dhimashadaha marxuumka
يولي بوايدير تهي وارن وحفيز كحر الاليها كعود صدي غرسور كعيد مدى قلب كسيدا سوق وشدا يدي سنة سبتمبر لبكو سقالي يتمنكي محكمة يا ودن بين ما انت قوان كسو سارتي وحاين اكو حكون تي حسن محمود بلاوه دلتو وشا وقساس مرحوم محمد عوي الجامع سيدا او دنعيدا دعودا اشيغي قاشان لمحمد عبدي مومن عندما دولادا او القلقو قبتيك وحبر عبا او القلقو رشيسن امني الو حقيجيني اي عندما دولادا سوماليا او اي وهلينيان كو مامل كدقمدا والوين وحايكا سميين ديگانا هستاك دقمدا كاو لغوسو قبتيك وحبر عبا ودد كدعي جري هولقالكن وهي هقامين يين قدومية هاد ديقمد احنا دوغة ديقمد والوين اسماعيل شيق ابوكر يتليها ورك اللحذنية افراد قوتو تدباد قيبت اللحذنات تليه هلع يوليب تليها ورك دراويش ديقمد والوين تليه علي جوع ايا لغا سمييه تولوين كاه قلولي سيقولي مسيري بولا عجوسو لما قصر قانقولي iyo booran intii ciidamada howlgalkan ay ugu jireen waxa ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro saraakiil ciidamada sheegeen in ay ku hawlanaayeen falal burcad badeenimo falal burcadnimo kuwa oo ay ciidamada ku raajoogeen toddobaadkii la soo dhaafay gudoomiyaha degmada Walaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalkaasi ay sii wadi doonaan inta laga ciribtirayo kooxa burcada maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay cabasho ka imaanaysay shacabka kuwa oo sheegay in mararka qaarkood dac lagu geysto agagaarka tuulooyinka howlgalka laga sameeyay bilihii la soo dhaafay ayaa shacabka ku nool deegaanada hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka cabanayeen kooxa burcada oo dac u geysta taa oo keentay in ciidamada howlgal ay sameeyaan dhinaca kale golaha amniga ee qaramada midoobay oo ka shiraya xaaladda Soomaaliya golaha amniga qaramada midoobay ayaa maanta u talaada yeelanaya kulanka looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyagoo lagu guda jiro xilli doorasho wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya James Swan iyo madaxda AMISOM Francisco Madeira ayaa warbixin ka siin doona kulanka golaha amniga shirkan ayaa waxaa si gaar ah diirada loogu saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha horyaalla howlaha AMISOM iyo waliba sida abaaraha xilligan ka jira meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya safiirka dalalka caalamka u jooga qaramada midoobay ayaa iyana markaa dhankooda warbixin ka jeedin doona shirka kuwa uu si weyn kaga hadli doona xaaladda Soomaaliya sida doorashooyinka amniga iyo waliba abaaraha iyaga oo qaarkood ballanqaadayo sameyn doona beesha caalamka ayaa madaxda Soomaaliya ku cadaadinaysa in si degdeg ah loo soo dhameystiro arrimaha doorashooyinka iyaga oo waqtigii loo qabtay in doorashada la soo gabagabeeyo ay ku egtahay 25-ka bishan February guntii iyo gabagabadii qaramada midoobay oo ka walaacsan xiisadda Ukraine ee sii kordhaysa xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si gooni gooni ah ula hadlaya wasiirada arrimaha dibadda Russia Sergey Lavrov iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba iyaga oo ka sii kordhaysa cabsida laga qabo in colaadda Ukraine ay sii hurto isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta qaramada midoobay madaxa qaramada midoobay ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay xiisadda sii kordhaysa iyo waliba cabsida laga qabo isku dhac ka dhaca bariga Yurub diblomaasiyadiisu waa habka keliya ee mas'uulka ka ah waxaan ku kalsoonahay in qaramada midoobay ay awood u leedahay oo ay tahay in ay si firfircoon uga qayb qaadato dadaalada diblomaasiyadeed ee Ukraine iyo waliba la howlgalayaasheeda si loo yareeyo xiisadda ayuu yiri diblomaasiga ugu sarreeya Ukraine mar uu ka hadlayay xiisadda taagan saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inagaynta warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV warka maanta waxaa aqrinayaani wajamuuni tan iyo warkaankii socdayna ula kulantay nabadgelyo.